بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقول إله سبحانه وتعالى مهدك وبادس كله. وحن هلكن مناسبة هم بليه وقدر يا نمان شقال وينها يمامل كشركة سوم كيبل ورنتي شقاله دي أفرطي ترتن كنكو بدأ وكم يتهي وحيابها قطي الشدة مضان أنو ددكين يدلكين أن دون إنه إنه قف كستوم لو شقيعة أو شركة اللي إنه شغالين سدي رجليه أو سبورت هذي نقطه حرفة دي كلا هذي نقطه وحلقوهم بلينا يا دلال كاية كقناة شاط نبتها أي ما أنت تيم كم كلكم يا رجال تيم كاسوس سعودي ولا با وريك غير أي سوق رب تجنايين أي كل رجلنا ين أدي أدم لقوهم بلينا يا وحنقولنا مسنا الشركة ده نينا تشركة ده قيمة بدن oo ka qaran haayka wasaaradahan iyo ka dalhaanba dalka gelisay investment iyo maalgelin aad u ballaaran oo dalka u horseeday in xaalado fara badan oo kala duwan oo dalka uu ku jiro dhaqaalaha ka qayb qaadata xirfadaha soo kordhay iyo tiknoolajiyada soo kordhay adduunka oo socdana muwaadiniintaasi ku muwaadinkaasi ku dhiiriday inuu dalka maalgelinta inta laga sameeyo iyagana waa hambalyeynaya tiimka guuleystay guud ahaan waa hambalyeynaya kuwa laga guuleystay waa hambalyeynaya aad iyo aad baad mahadsan tihiin ciyaaro waxay ka qayb qaataan caafimaad qabka bulshada waxay ka qayb qaataan caafimaad qabka jirka shaqaalahana waxaan ugu hambalyeynaynaa inay bilowdaha iska ilaaliyaan kubadda ciyaaraan shaqadana ilaaliyaan aad iyo aad baad mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh isgaarsiinteena soo